Simba! Simba! Libaaxan yarka ah waxa uu ka mid yahay xayawaanka ku jira ee beerta loo dalxiiska tago ee Dar es Salaam. Dad badan ayaa halkan yimaada isla markaana u soo daawasho taga maanta oo maalin ciid ah ee dad aad u fara badan ayaa halkan ku sugan kuwaasi oo raba in ay soo daawadaan noocyada kala duwan ee xayawaanka ku jira ee beerta Dar es Salaam. kumanaan dad weyne ah oo isugu jira caruur iyo ciroole ayaa saakay waaberigii ku kala hay deegaanka dalxiiska ee Dar es Salaam si ay ugu ogaan salaada ciidul fitriga isla markaana ay ku dalxiisaan beerta ugu weyn Muqdisho ee Dar es Salaam. Markii ay soo idlaatay salaadii ciida ayaa dad aad u fara badan oo ka kala yimid 17 degmo ee gobolka Banaadir waxay u jeesteen beerta Dar es Salaam oo lagu diyaariyay goobo dalxiisayaasha inda soo jiidasho u leh. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay xuska munaasabadda ciida ayaa shabeello uga waramay dareenkooda ku aadan damaashaadka ciida iyo Dar es Salaam. Maanta waxaan ku ciidnay oo ku damaashaadnay Dar es Salaam boqolaal kumanaan qof oo muslimiin oo kasoo qayb qaadatay barnaamijka xafladan ciida fidriga. Wallaahi waxyaabo badan ay kala duwan tahay. Ciidihii hore ma aanan haysan meel aan sidaan camal ugu tukano. Hadda waxaa helna barxad aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ee kala bar ka mid ah Muqdisho qaadi karta. Dhammaan waxaa u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ciidan ciidada kale inuu Ilaah subxanahu wa ta'ala baraare ee barwaaqan uu gaarsiiyo. Barakallahu fiikum. Awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Jaan Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan ku soconahay musallaha lagu tukanayo salaatul ciid ee xaafadda Dar es Salaam. Iyada waxaan ka qayb qaadanayaa dee waa salaadii aan soo tukanay. Dadkii waa walaalaheena muslimiinta ayaan la soo ciidnay. Waan faraxsanahay. Ciidii hore musallaha kumana tukan xaggaasaa lagu tukaday. Ciidii hore iska dafiyo miriq bay ahaayeen. Dadkan waa yaraayeen. Maantana waa u jeeday. Hoolka meesha musallaha waa la soo buuxiyay. Dad badan ayaa imaadeen. Maasha Allah xaafadda waa sii kordhaysaa. Marka walaal dad badan maanta ku tukanay maasha Allah. Salaamu calaykum dhammaan asalaamu calaykum meesha jooga magacaygu Jibril Abdul Cabdi iyo Dar es Salaam aan deganahay laakiin ciid wanaagsan waa walaal saaid waxaan ku leeyahay maanta maalin aad wanaagsan waaye dhammaan muslimiinta meel buu joogaan oo salaamu ya ciid wanaagsan aan leeyahay marka aad iyo aad ciid maanta ku wanaagsan tahay walaal ciidan iyo ciid maanta horta jawi wanaagsan waaye roob jawi roob waaye marka ilaahay rabadaankii oo si khayr badan ugu dhameeyey ciidan ciidii hore wallaahi xoogaa waxay kula duwan yihiin macnaha saan macnaha ma ahayn dadkii oo meel masalamo lagu tukanahay boosaan oo kale maba ku arkinba inta hadda ciidii hore masaajidii waxaas la isku tukanahay maanta saan intaan qof isku maada muslimiina wallaahi si wanaagsan waaye caadiyo waxaan ku aad lagu farxa waaye magacaygu waa Zubeer Cabdisaaq Xaashi waxaan ka imaaday degmada Daniile gaar ahaan suuqa Jaaga waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta Dar es Salaam aan u soo aadayo salaad iyo dadka jecel cibaadaysta inshaAllah. Beerta Dar es Salaam ayaa lagu diyaariyay qaybo kala duwan oo loogu talagalay caruurta iyo dadka waaweyn sida goobaha xayawaanaadka oo laga helo noocyada kala duwan ee duurjoogta sida libaaxa iyo waraabaha. Marka masatiin waxaan keenay fardo, waxaan keenay gorinyo, waxaan keenay xayawaan badan aan keenay. Marka aad aan faraxsanahay maanta iid wanaagsan. Sawirina wa qofka soo yar la laakiin waa weynaad mudu waqfiyo ma jiro. Waxaa ka mid yaxaasar na joogo, waxaa joogta Jibiso, waxaa joogta Gorinyo, waxaa joogta Korow, Daanyeer, Danwaco, Guduudane, Fardo, Diidiiman, Daaro, Saga. Waxa ay noocaan joog ka managa baqmal caabaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha xayawaanka aad ku jecel yihiin. Maya xayawaanka Dar es Salaam joogo kulli waa isku la karaa. Waa faasana faasana wuxuu okay aanu dhahay haa waa isku la karaa. Madaxa suuqgeynta Dar es Salaam Cabdinuur Maxamed Kidiye oo warbaahinta kula hadlay gudaha beerta Dar es Salaam ayaa ka warbixiyay damaashaadka ciida ee ka jira halkaasi. Ciid wanaagsan dhammaantiinba. Waxa aynu joognaa beerta dalxiiska ee Dar es Salaam waxaa u soo dalxiis tagay ilaa iyo kumanaan qof oo maalinta farxadda halkan ku nasanaya. Waxaanu u sameynay adeegyo kala duwan si ay halkan ugu nastaan maadaama ay 30 beri ay soo soomeen maalmaha ciidana ay helaan meelo ay ku nastaan ayaga heladooda iyo caruurtooda. Waxaan u diyaarinay qalab kala duwan oo ay caruurtu ku ciyaaraan dadka waayeelka iyo hooyooyinka iyo aabayaashana
meel ay ku nastaan oo ay cuntooyin ay ku cunaan kala duwan ayeen u diyaarinay. Sidoo kale beerta xayawaanka ayuu sida idin muuqata jaceylow ayaa waxa uu isagu yahay ninka halkan khidmadda ugu wanaagsan siiya xayawaanka kala duwan. Waxaanu keenay sanadkan oo ugu horeeya waxa waaye libaax oo muddooyinka aynu ku arkin ayaanu beerta hadda kusoo kordhinay iyo qalabyo kala duwan oo beerta iyadu habeenka haddaad joogtaan aad arki doontaan insha allah. Waxaynu leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Xayawaano kala duwan ayaa jooga beerta Daarusalaam, qaybta xayawaanaadka beerta waxaa jooga libaaxyo, waraabayaal, dawacooyin, gashiito ama yadaado, gaduudana bahal la yidhaahdo, dawacooyin kala duwan waxaa jooga, daanyeero korow iyo gaduudana waxaa jooga, bakaylayaal iyo xaasiyo abeesadana u jeedaan aa jooga oo kala duwan. Waxaa jooga diiran, waxaa jooga sidoo kale qalab kala duwan, xayawaano kala duwan ayaa beerta ku diyaar ah oo haatan idin soo koobi kara. Beerta Daarusalaam oo loo diyaariyey qaab casri ah ayaa waxa ay tahay halka ugu ballaaran ee dalxiiska Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.